runtiiga saakay sharaf weyn bay noo tahay inaan kulankan qaadanno annagoo muddo toddobaad ku dhow halkan joognay. Wixii toddobaadkaas shaqaahu la qabtayna inta hadda wasiiradu ay sheegeen ay ahayd shaqo adag baa runtii magaaladan. Wasiiradani meelo fogfog baa laga soo safray, waxaana loo yimid horumarka magaaladan, in magaaladan wax gaara laga qaato ama dhibaato loo geysto marna baa looma imaan. Magaalooyinkii la midka ahaa waa ogtihiin meeshay marayaan, baaxad ahaan, xajmi ahaan, magac ahaan, magaaladana meeshay joogto waa ogtihiin. Magaalada magaalo il dhaqaala waay, ishaas dhaqaalena haddaysan dowlad helin sidaan ahaan mayso, sidii la rabay noqon mayso. Magaalooyinka dowladaha helay oo loo hiiliyey oo dekadaha laga dhex sameeyey maantay waa dadkoodii iyo ayaguba waa bullaaleen. Magaalooyinka la gacan bidixeeyey oo aan dowladaha helin ayay ka mid ahayd hobyo. Hadda marka gacmo biyo sacbadooda looga dhargaa baa la yidhi, galmudug iyo dowladdeedu way tashadeen inaysan wax kale bannaan iyo meel kale ka sugine, ayaga iyo dadkoodii inay tashadaan horumarka deegaankan u istaagaan. Dad baa istaagay wadday sameeyeen, kuwa kale istaagay sactaray soo gadeen, waa la sii wadayaa. Hadda waxyaalaha wasiirku ka hadlay oo maalmahan ka hadlayna waxaa ka mid a badxiranka, inaysan naga xirmin baddan oo la keeno qalabkii maraakiibta waaweyn alaabta looga soo qaadi lahaa. Shaqadaasna way wadaan. Xagga amniga markaan dhahno, hay-adaha amniguna waa joogaan, hay-ado dhowr ah ayaa jooga halkan oo nabadsugid leh, oo leh booliis, daraawiish iyo ciidanka mariniska. Ciidamadaas awal wada shaqayn badan iyo xidhiir isku xir badan ma hayn. Waxaan sameynay isku xire ciidamadaas oo dhana iyo dallad. Ninkaas taliyaha taliya Cabdi Sanbuur Istaag Cabdi, ninkaasaa isku xirka ciidamada ku sugan magaaladan, degmadan, taliyahaasaa qaabilsan. Qofkii wax amni ku saabsan wax ka galan ala xiriiro, taleefankiisa la qaato. Ciidan badan oo xoogana waa u keenaynaa, waa loo soo xoojinaya, waa la tayeynayaa ciidamada meeshan jooga inay ku filaadaan amniga oo ay hubkan laiskaga dhex wato magaalada iyo macwiista meesha ay ka baxdo, kontrool la-aanta magaaladu ay meesha ka baxdo. Hadba markii wax yar la dareemaba dadku sharciga gacmahooda ay ku wataane, ninkii nin qoomama waxaa weeye saddex qori afar qoriba la soo ordaya, taasna maxkamaddii waa bishan soo socoto afraad oo beri dhalan doonta insha allah gudaheeda, maxkamaddiina waa laga hirgelinayaa meeshan. Marka waxaan rabnaa dadku inaysan sharciga gacmahooda ku wadan, inay isku daayaan qofkii dacwadu qof kale wax ka galaan inuu si tartiiba u geysto, ciidankuna ka howlgalaan qofkii gardaran. Arrintaas marka waxay naga soo gabagabeynaysaa in isku dhacyo aan macno lahayn iyo magaaladan oo magaalo xaldaariya oo qadiima oo magac xumo mar walba oo hadda isku diyaarinaysa in la maal gashado, in magac xumo la yidhaahdo halkaana laba maleeshiyaad isku xabadaynayeen ama beelaha halkan ku diriray, magaalada inay ka gudubto, magaalooyin ka gudbay inay noqotaan rabnaa. Waxayna ugu gudbaysaa ciidan dowladdu ay ku kalsoon tahay ayaa loo dhiibay, dadkuna ay ku kalsoon yihiin, kalsooni ku qabaan. Maxkamaddii dad kala saari lahaydna waa la keenayaa. Odayaashu dowrkoodii bay ciyaarayaan, lagama maarmi karo odayaashu. Waa wixii intaas aan ku soo jirnay, laakiin waxaan rabnaa wixii maxkamad ku saabsan oo odayaashu ay xallin waayaan in maxkamadda loo daayo. Arrintaas marka ciidamadu way howlgalayaan. Magaaladan khamrigii laga soo eriyey Gaalkacyo iyo meelo kale ayaa soo galay. Waxaa weeye akhlaaq xumadiisu wataa, horaan wa hadli jirnay Umul Khabaith baa la yidhaa khamriga, hooyada xumaanta weye, hooyadii xumaanta la soo deristay magaaladan.
waxaan rabnaa ciidanka in la garab siiyo meeshii lagu hayo nin khamri yacaba qabiil maahan khamri yacab mar hadduu maskaxda iska qaado walaashiis iyo hooyadiis iyo habreertiis iyo dariskiis maba yaqaanba tol iyo qaraabo iyo midna male khamri yacab khamriga waa lala dirirayaa sida loola diriray magaalooyinkaas kale inay nagu dhex nala ku dhex halkan lagu cabana oo dad culamaa oo ahladuuni hay joogaanna dee kabaa'irtay bay soo galaysaa baynaa iska fiirsanna waxaas ciidamada hala garab siiyo odayaashu ha hor kacaan waayo ninkan khamri yacabka gabdhaha iyo dhibaatada iyo xabadda aan loo meeldayn ayuu samaynayaa baashii hoos hoosta guryaha hoosihii waxaasay ahayd hadda bannaanka iska taallaayo waxaa lagu gadaa jidadka oo la og yahay gabadha biibitada heblaayo la yidhaahdo iyo gabadha shaah xagga ku gaday iyo tan xagga ku gaday iyo ninka hebel meesha qaad kala fadhiya iyo waxaasoo dhan waa ag taallaa wey arrintaas marka suurtagal maaha masaajidkii baa la aadi waayaa la yidhi waa la soo kici waayay salaada subax ama salaada subax horteeda dadka masaajidaada waa la kici waayay waa xabadaynayaan arrintaas marka tiriir baa lagu qaadayaa in laga nadiifiyaan isku dayaynaa meeshaan odayaashu garab baa ka rabna iyo dadka magaaladan deganba garabku wuxuu yahay kii lagu soo qabtana inaan la daboordin meeshay taallana la yidhahdo farta lagu fiiqo lagu sheegi maayo xitaa taliyahaasaa la wacayaa guriga hebel la yidhaahdo ama biibitada heblaaya ay joogto waxbaan uga shaki waa laadaya oo laga howlgalaya qof is arki maysaan xitaa eedba ku fuuli mayso arrintaas marka arrinta halkaasaan u daynay ciidanka badda waa la tayeynayaa iyo odayaashana maan dhaweto waana la xoojinayaa waana la badinayaa waa maradii la sheegay oo dhan sida biriga ciidan ay nagu ilaaliyaan bay tahay baddaanna ina loo ilaalsho waayo hantideennii baa ku jirta shalay iyo dhulkii meelahan iyo dadku aad bay maaragtay u doodayeen laakiin khayraadka halkan la xado oo sida sharci darada lagu xado qof u doodaysa oo tiro badan maana arag waana khayraadkeennii sumadda geela nagu taallo kale malaygana nagu taalla arrintaas waxaa weeye ciidamadu ay ka howlgali doonaan howlgal hadda la galayna wuu jiraa oo runtii guulaystay wixii hadda ka dambeeya wixii aan sharci qaadan oo maaragtay ruqsad qaadan shatiga ka ganacsiga qaadan waa laga howlgalayaa haddii ilaah yidhaahdo iyadana gacan baa laydinkaga baahan yahay odayaashu gacan inay ka bixiyaan waayo waxa la ilaalinayo waa hanti aada leedahay oo adigu aada nimanka hadda odayaashaah oo arrintaas ku dhex jira wakiilada ah waxay qaataan waxaan saddex malay qiimahooda dhammayn intaasoo tan buasna raranaya iskuma dhigmo marka almiina hadduu nus qaadan lahaa waxa meesha ama boqolkiiba toddobaatan qaadan lahaa ama lixdan waxbay ahaan lahayd waa inta kale waxoogaa waa laga indhasaaban kara laakiin intaasoo tan buu ogolaanayaa waxaan waxba ahayn oo yaroo shaxada laga siinaya qaarna lacagtaa lagala goosto way noo sheegeen tan la yidhi maaragtay waa in siinaynaa markay degeen baa la sii daayay nalal iyo inta loo xiray say u ilaalsanayeen nalal beena meel lagu xiray maan habeen dhaweytay noo sheegeen waxaasoo dhan wasaaraddu inay ilaaliso ayay diyaar u tahay qofkii sharci le waa la yaqaanaa meel loola xiriiro laakiin qof aan sharci ku fadhin ku ugaarsanayn meel lagala xiriiro iyo si loola xiriiro lama yaqaan arrintaas marka odayaalu waa mahadsan tihiin ciidamada si guud waxaan rabnaa inay se ku lug yeelan inay ciidamo baad iyo lacag qaadana xaaraan wey iyaduna ciidanka loo asaangareeyay oo shaqadaas loo dhiibay oo turbataariyada waxaan ka ahayn oo ciidan ahoo lacag faraha la geli karaan ma jiraan waxaa laga sheegay xeebahan kuwa jooga arrintaas shaqadeedii waa la wadaa shaqadeedii waa la wadaa waana laga howlgeli doonaa haddii la yidhaahdo suurtagal maahan in dowladna meeshii ay tahay maleeshiyaadna meelaha qaarkood ay joogaan arrintaas waa waxaa weeye shaqaan ka qabanayna haddii la yidhaahdo aada iyo aad baa u mahadsantihiin waxaan rabnaa saldhigii hobyo waa la dhisi doonaa oo booliiska saldhig weyn baa bisha soo socota aan rajaynaynaa inay noo bilaabato saldhigii iyo maxkamaddii iyo xabsigiiba waa dhisaynaa
wasaaradda amniga oo dhulkii dhulka hadda saldhig ku fadhiyo iyo dhulka ku hareereysan oo dhan saldhig weyn baa rabaa halkaa inuu ka soo baxo oo maxkamaddiisii wixii sii wata. Shirkadihiiba hadda ku tartamaya, shirkadii ku guuleysata unbaa bilaabi doonta haddii la yiraahdo. Horumar weyn baa usoo socda deegaankan, hay-adihii dowladda oo dhanna way imaanayaan. Marka wixii laydinkaga baahdo ree hobyaad ha fududeeyaan, sababtoy tahay dhulka 10 kilomitir ku yaalla ayaa qaaliyoobaya haddii la ogolaada dekadii inay dhisanto. Waa ilaa hadda dhagax meel la dhigay oo iska yaallay 20-kii sano lasoo dhaafay ama 30-kii sano lasoo dhaafay, isagayna waxba matarin, waxna ma hagaajin, wuxuuna carqaladeeyey horumarkiina uu carqaladeynayo. Marka dekadaas iyo hareeraheeda dhulka ku wareegsan oo dhan waxaan rajaynaa inaan lacag badan la gelin, lacag badan inaan la gelin oo sidii wasiirku sheegay aada looga dheeraado meeshaas. Meeshaasoo dhisantana waxay qaaliyeynaysaa magaaladan oo dhan, ay qiimo u yeelaysaa iyo deegaamada ku xeeran. Xitaa ma ahanta keliya deegaamada ku xeeran baa dhulkooda qaaliyoobaya. Marka aad iyo aad baa u mahadsantiin odayaasha, waxaan idinkula dardaarmayaa ciidankaas nabadgelyada in la garab siiyo, in la garab siiyo, la garab istaago oo howlahooda iyaguna waxaan rabnaa odayaasha tallaabooyinka la qaadayo dhan, odayaasha waaweyn oo magaaladan jooga inay xoogaal u ahaadaan oo aan la kadin, oo odayaashu mar walbaba garabka odayaasha inay noqdaan, waayo maslaxaddan deegaankan iyo nabaddiisii kulli odayaasha gacanta ku haya. Aad iyo aad baa u mahadsantiin.